دنبيا صوب حيا وحي شيغيان ان سومالان اي اوغلاتي ايتوبيا ان ياش ان يلاتو بد ان يلاتو اي اوغلاتي مدحوينها سومالان مصبيح عبديو كسوغان مغالدان اديس ابابا اي ايمكا وحا وهشيس لا ساخداي رئيس الوزاره دلك ايتوبيا هشيس كاس وحا سعد لوغو شيغاي ان ايتوبيا اي سومالان سينايسو بد اسلاماركانا اي هشيس كاسي ودا غارين إمكا أي رسمي لوغو باهيي برطة رسمي دولة ودن كان إتوبيا ورباهين تودن كان إتوبيا سرسمي إمكا لوغو باهيي رئيس الوزارة إتوبيا أبي أحمد وحاو شاقي إني إن مهد نقو كوا كبي سيدا وسو شاقي مهد نقبا نقوا كبي بيوري ما دامو دي بط مددر أيوة منعين أي سيان ده فرنين وان دادك اللو شاقين وان برشيدو كدودين وان كومد الله صوبان ديجين سيرو فضود اي بدكو هاشي ايتوبيا سيرو فضود بدكو هاشي واركا سوا وار امي كاون صوب حي قور دويد ماركا فافاهين تاكالا إلا امي كالماسي بحين ورباهين تسو مالا وحبو مي شيغن دادكا تي فيقي قران كو دادكو وحبو مو شيغن مدحتو يدي وحبو مي صوب بندقين هشيس إلا قلا محما لكن إن دادكا لو صوب بندقو دادكو اي كدوضان او مادام وقضو بدني ايهين وح قلوب تدادك ايه مصير كومادا كحران ان لا سوى بندقو دادكو اي كدودان او بلشدو اي كدودان لا سوى بندقو لكن سي ان لغو ورها لغو ان ورباهين تي توبية لفتيدو اي وراركي تبيان اي شاقان وحاقو اي وحا يدادكو ادو لا يابين سلامر كان اي وح بدن اسكو يدين ايان بغلو كشيس كاس حتا قضو بدي سي يو وحا ويهي ان كسلو ويهي هشيس اسفهم امك ويهي او ممرندم اوف اندرستاندين ويهي haddana de waxa weeye mid ay mudnayd in bulshada loo soo bandhigo oo dadku ay wax badan isku weydiyaan maadaama waddanka Itoobiya dalal badan ay ka dhaxeeyaan Soomaaliland iyo guud ahaan geega Soomaalida oo dhan waxa wixii ugu weynaayay lagu wada gurgurtami karayay miiska Soomaaliland ay soo saari karaysina ay tahay arrimahaas markaa noqoto badaha oo aad muhiim u ah marka xafiiska rais wasaaraha Itoobiya ee sawirka Muuse Biix Cabdi iyo isaga ayuu soo waday ayaa la soo wada galiyay waxa lagu sheegay oo waabi ku sheegay in mahadnaq uu ku waajibay sida uu sheegay mahadnaqaas uu sheegay inuu ku waajibay waxa weey wixii ay Itoobiya muddo badan u oomanayd oo ay heshay oo ahbad marka dadka kale saaxiibada iyo bartan iyaguna ku jira ee ku xiran bartan Facebook da sida live ka u daawanaya isbedelada kale ma karaya insha Allah waagaa saaxiibayaal Itoobiya ayaa iyo Soomaaliland ayaa imika heshiis kala saxiixday heshiiskaasi waxa uu ku saabsan yahay dhanka badaha isla markaana Itoobiya ayaa heshiiskaasi isfaham heshiis weeye ama memorandum of understanding waxa afka qalaad lagu yaqaano waxa la rajaynayaa in laamaha kala duwan ee procedure-ka heshiisada noocan ah dawladaha lala soo galay maraan oo dhan inuu maro laakiin si munaasabadan adsoowa lagu qabtay ee la soo qaban qaabiyay sida wanaagsan u dhacday waxa Itoobiya ay guul weyn ku sheegatay inay ku heshay bad ama access ay bad cas kaga heshay isla markaana madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi uu la gaaray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali haddaba safarka madaxweynaha Soomaaliland markii hore sida dadku ay ka filayeen ama loo dhigayay dadka siyaasadda falanqay waxay u dhigayeen inaan imika arrimo badan iyo waxyaabo noocaas aan laga hadlayn laakiinse laga hadlayo nabadgelyada geeska Afrika iyo isbeddelka ku yimi iyo haday noqoto gacanka cadmeed waxaan ka socday xuduudiyinta iyo sidii iskaashi goboleed arrimahaasi looga yeelan lahaa Itoobiya meeqaam aad u sarreeya ayay madaxweynaha Soomaaliland u fidisay oo waxa xusid mudan in diyaarad gaar ah uu soo diray Abiy Ahmed isla markaana Addis Ababa la keenay oo halkan yimi isagii wafdi la socday sidoo kale warbaahinta waddankanina ay si aad u faafinayeen oo ay u sheegayeen isla markaana ay u baahinayeen marka bal wixii warar ka soo kordha halka maan si toos ah idin ku soo gudbin doonaa isbeddelkan degdeg ah imika uun
la arkay ee aan wali ila alaankaas Soomaaliland aanay si rasmi ah u sheegin isla markaana warbaahinta Soomaaliland haday noqoto dawladda iyo haday noqoto xafiiska feenka madaxtooyada sawirada iyo kulamada madaxweynuhu yeesho bulshada la socodsiinay si joogto update siin aan habeer atay la atay lagu arkay waxay noqon doontaa tan balaaray iyo guul soo hiday Soomaaliland mise waxay noqon doontaa meeshii ugu dambeysay masiirka markay noqoto dhanka baduhu dhibaato weyn ay kala kulmi lahayd ilaa imika lama kala caddayn karo laakiin waqtiga sheegi doona bal inay noqoto wax wanaagsan inaan noqoto nusqaan iyo masiibo ilaahay sidii roon waxay nooga dhigay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aagaag saaxiibayaal wararka soo kordhay madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa ka hadlay heshiiska itoobiya ay wada gaadheen wuxuu sheegay in 20 kilomitir oo bada itoobiya laga karayn doono islamarkaana sidoo kale itoobiya ay noqon doonto waddankii ugu horreeyey ee soomaaliland ictiraafa islamarkaana heshiiska dhanka badda ay ku wada gaadheen Itoobiya inay noqoto waddankii ugu horeeyay ee Soomaaliland aqoonsi siiya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay in Itoobiya ay noqonayso ciidanka badda ee Itoobiya ay halkii ugu horeeyay ay saldhig ka sameystaan ay noqon doonto Soomaaliland isla markaana 20 kilomitir sida uu sheegay laga karayn doono ilaa imika warkani waa war ku cusub dhagaha bulshada oo dad badan ay aad u la yaabban yihiin sida degdegta badan ee ku dhacay sida loo qariyay iyo sida aan markii hore looga faalloonin oo aanay dadku wax badan iskaga weydiinin isla markaana 20 kilomitir ee badda ahi uu sheegay in aqoonsi lagu bedelanayo haddii aqoonsi lagu bedesho waxay noqonaysaa mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee ay Soomaaliland gaadhay siyaasadda amuuraha dibadda muddo 30 sano ka badan waxay u oomanayd sidii ictiraaf caalami ay u heli lahayd oo dowladaha adduunku ay Soomaaliland u ictiraafi lahaayeen balse haddii tani ay dhaqan gasho oo Itoobiya ay noqoto waddankii ugu horreeyay ee ictiraaf Soomaaliland siiya iyaguna ay heshiiskaasi dhanka badda ee 20 kilomitir sida uu madaxweynaha Soomaaliland sheegay loo ogolaado ay noqon doonto guul weyn oo taariikhi ah oo u soo hoyatay Soomaaliland sida ay taasi ku dhacayso iyo waxa sidoo kale sheegay madaxweynaha Soomaaliland in heshiiska marka la saxeexo uu dhaqangal noqonayo oo ay hirgelayaan laakiin si heshiis isfaham uu kan yahay ama MOU waxa af ingiriis lagu yidhaa Memorandum of Understanding heshiis rasmi markaa weli maahay waa isfaham oo waxa lagu heshiiyey in 20 kilomitir badda Itoobiya access u yeelato ciidamadeeda baddu ay soo degaan laga karayo sida Soomaaliland ay ilaa iminka ku andacoonayso ku doodayso Itoobiyana sida iyaduna ay ictiraaf Soomaaliland ay u siin lahayd isla markaana taasi ay noqon doonto win-win solution ama labada dhinac oo mid waliba uu guuleystay haddii sidaa wax loo sheegaya ay yihiin balse wafdiga Soomaaliland markay soo noqdaan dadku su'aalo badan bay iyo faahfaahin badan iyo jaranjarooyinkii loo baahnaa inuu maro iyo waxyaabo badan baa hor iman doona oo iyada lafteedu dood dheer iyo dhayal noqon mayso haddii laakiin si ictiraafkaasi uu isaguna dhab noqdo uu sidaa ku hirgalo waxay noqon doontaa guul aad u weyn oo taariikhiya oo ku suntan yahay madaxweynaha Soomaaliland muuse biixi cabdi magaalada Addis Ababa ayaan haatan kala soo hadlayaa goobta shirka waa la xadiday dadka kasoo qayb gelaya iyo meeqaamkeeda iyo weliba halkii lagu qabtay ee ay ka dhacaysay xafladaasi waxaan ku suganayaa Addis Ababa marka warbaahinta marka aad eegto sida ay uga hadlayaan ilaa markii uu soo degay madaxweynaha Soomaaliland maalintii shalay waa dareemaysay inay tahay isbeddel weyni inuu jiro oo wax weyn laga hadlayo oo sidii wax iska yaroo fududo ama arrimaha gobolka ku saabsan ama siyaasadda Soomaalida dhexdeeda inaan laga hadlayn ee dan weyn oo waddankan Itoobiya muhiim u ah in la soo qaadi doono oo laisla faaqidi doono oo ay miiska saaran tahay jawiga waad ka dareemaysay maxaa yeelay warbaahinta aad baa loo soo geliyey warbaahinta waddankani si weyn bay uga hadlaysay safarka madaxweynaha si weyn baa loo faaqidayey oo looga hadlayey isla markaana loo qaadaa dhigayey taasoo aakhirkiina ku soo biya shabatay taas markaa tan intaan ku kulmi doono muuqaal live oo kanal kale ah waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu